muuse biixi cabdi madaxweynaha soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray mashruuc ballaaran oo shirkadda sunpower soo bandhigaysay, kaas oo ah mashruuc korontada lagaga dhalinayo tamarta cadceedda. mashruucan oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada hargeysa, gaar ahaana deegaanka bacaado, ayaa waxa uu madaxweynaha soomaaliland iyo wafdigiisu soo kormeereen mashruucani iyo sida uu shaqayn doono. waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashruucani oo ku kacaya lacag dhan $20 milyan oo dollarka Mareykanka, iyagoo mas-uuliyiinta shirkadda sunpower ay madaxweynaha mid u tuseen qalabyada kala duwan ee casriga ah ee goobtani ay ku shaqayn doonto iyo howlaha shaqo ee goobtani ka socda. intaasi kadib waxaa la isugu yimid madal si weyn loo qurxiyey oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen ama ay ka soo qayb galeen madaxweynaha soomaaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka soomaaliland, saamilayda ku bahoobay shirkadda sunpower, ganacsato, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haldoor, iyo mudan iyo marti sharaf kale. madaxa shirkadda sunpower cabdillaahi cawad cali iyo qaar ka mid a saamilayda shirkadda sunpower ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucani, iyagoo aada ugu dheeraaday faa'iidada uu bulshada soomaaliland u leeyahay mashruucani. mashruucani laydhka ama korontada lagaga dhalinayo tamarta cadceedda, waxaana yidhaahdeen mashruuca tamarta cadceedda ay hirgelisay shirkadda sunpower, mashruucaasoo mashruucii ugu weynaa ee noociisa tamarta laga sameeyey waddanka. intaan mashruuca ayna gelin, waxaanu wax yar milicsan doonaa shirkadda sunpower ee mashruucan hirgelisay. baynu yar isu taagi doonaa. shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabay sagaashamaadkii waddanka. shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa ka badan 1000 qof. waxaa ku bahoobay oo saamilaasha shirkaddu waxay ka kooban yihiin ilaa 5 qol oo saamile oo isugu jira kuwa shirkadaha iyo kuwa ashqaasta. shirkadda sunpower waxay ka shaqeysaa Hargeysa, Gebeley, Wajaale iyo Carabsiyo. intaa marka shirkadda ka gudbo mashruucan aynu maanta u taagannahay, waa mashruuc qiimihiisu yahay $20 milyan oo dollar. wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara, marka lagu daro feasibility study intay socotay. wuxuu tafargareynayaa capacity-kiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan oo ah solar iyo mishiino la yiraahdo heat diesel, la yiraahdo low speed. labaatanka magawaad waxay ka fargaraynaysaa magaalada Hargeysa 80%. layrka halkaa maanta ka baxa laga shiday waa ka ay diyaaradu saaka ku fadhiisteen ee ku degayaan madaarka Hargeysa laga shiday. xagga bariga wuxuu gaadhsiin yahay ilaa iyo weytiga meel haleeya u dhow galbeedkana Carabsiyo yuris jiraa, markaa magaalada 80% halkana laga shidayaa maanta. ayay ka mid ahaayeen 12 shirkadood oo runtii aanu ku bilownay iyo galbeedka magaalada Hargeysa. shirkadahaas runtii marka awood badan may lahayn, dabka tayada ay bixiyaan aada buu yaraa, waqtiga layrka rashida aada buu koobnaa. 3 saacadood baa marmar ay ahaayeen, markii dambe korba usoo kacay 6 saacadood baa maalinta la shidi jiray, 12 saacadood. markaas si aynu helo dab, dadku ma taqaanayo ku filan, waxay noqotay in laysu geeyay mashiinada iyo shirkadaha yaryar. runtii waynu ku guuleysanay. gacmuhu hadday isqabsadaan oo isugu tagaan, awood bay yeeshaan. inta lays eryanayo lays xaganayo meel la gaari maayo. 85% waxaan filayaa sunpower baa layrka bixisa. saaxiibadayada kale ee aanu sida wanaagsan u tartanay ayana magaalada wax siiya. waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan oo aynu magaalada iyo dalkaba meel qura wax ka wada siino. waxa kale oo qorshaha iyaga ah waa ogtihiin oo grid systemka iyo hadiiba inse leeyahay distributionka magaalada ee layrka xuub caaraad moodaa dhib tuu leeyahay waynu wada ognahay. annaga weliba gaar ahaan qolyaha ayaa sharaaygan laydhka bixiya dhib gaar annaga asto compensationka aan bixino bishii wax laga sheekeyn kara maa. gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani, xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud, iyo sidoo kale marwaadne aadan Ismaaciil ayaa shirkadda sunpower ku bogaadiyey dadaalka aan indhaha laga qarsan karin ee ay sameeyeen iyo sida ay ugu heelan yihiin inay bulshada Soomaaliland ka qabtiraan baahida laydhka. runtii waa maalin aynu ku faali karno horumarka Soomaaliland gaadhay iyo maalgashiga intaa la'eg ay u qudhay.
weli fari kama qodna dalka oo dhan baa loo baahan yahay inuu wada gaadho wax soo saarka dalka inay wax ka taraan baa loo baahan yahay warshadaha aynu saaka wax soo saarka dalka kula tartami karno adduunyada kale waxyaabaha ugu badan ay hore ugu marilayihiin waxa weeye tamar la-aan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkadan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa dadkii farsamayaqaanka ahaa hadday yihiin dad dalkeenna u dhashay iyo qaar dabadda ka yimiba inay hirgeliyaan mashruucan intaa la-eg ee maasha allah somaliland wax weyn oo ay ku faanto inoo soo hooyay waxaynu soo bilownay 29 sannadood ka hor innaga oo aan faynuusyada xataa sidaa ay sheegayeen afwaaniintu aan faynuusyada xataa ka wada sinayn maantana waxaynu maraynaa 24 saac inaynu helno layd waa wax ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo waa wanaag iyo khayr aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ganacsatada isugu tagtay sun power aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ganacsatada somalilan dhammaantood meesha adag ay kaga jiraan qaranka jamhuuriyadda somalilan maalgashiga waxaa lagu sheegay ilaa 20 milyan oo dollar inuu yahay runtii waxaan dareemayaa inay maalgashigaas yahay mid aad u ballaadhan waa maalgashyadii dowladdu isku caawin jireen maalgashiga dhammaantiina shacbiga iyo ganacsatada reer somaliland gelistay marka waxaan ku hambalyeynayaa dhiirranaanta ay maalgashiga intaa la-eg ay ku dhiirradeen inay geliyaan dalkooda ganacsade maxamed siciid ducaale dahabshiil oo ka mid a ganacsatada ku boobay shirkadda leyrka ee sunpower ayaa hoosta ka xariiqay inay shirkadani u keentay mashruucani markii ay eegtay baahida ay bulshada somalilan gaar ahaana bulshada caasimadda ku dhaqani u qabaan leyr qiimo jaban isla markaana tay ahaan wanaagsan waxaan u yidhi shirkadaha 5 iyo 30 ee la sheegay isu tegay baa ka mid ah marka waxaan halkaa ka bayaaminayaa shirkadan shirkad qufliyahay maa shirkad gooniya la leedahay maa waa shirkad ka dhexaysa dadkan reer somalilan ee badankooda qaarri halka joogaan qaarna magaalada afgan mar hortaa dadku baan u sheegayaa wax muraadis ma dhihi waxaan kale oo anigu qoday ugu ahay inaan shirkadda odagooda noqdo marka layba jaamac maxamuud cigaal wasiirka tamarta iyo macdanta somalilan ayaa isaguna madashani hadalla ka jeediyey bogaadiyeyna shirkadda leyrka ee sunpower kuwaasoo dadaal dheer u maray ayuu yidhi wasiirku hirgelinta mashruucani ku kacay lacagta dhan 20 milyan ee dollar waynu u hambalyeynaynaa shirkadda hirgelisay mashruucan waxaanaynu ilaahay uga baryaynaa waxaynu ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca dadweynaha ayaa asala ka asaaskiihi waa dadweynaha marka uu dadweynaha anfaco marka uu dab jaban noqdo marka uu tayo yeesho marka lagu nasto ayuunbaa dadkii maal gashadayna faa'iido u keeni kara madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo ugu dambeyntii mashruucani soo xidhay ayaa xusay islamarkaana hoosta ka xariiqay dadaalka ay shirkadda sunpower samaysay inay hirgeliso mashruucani lacagta badan ku baxday waxaanu yidhi waxaan aad iyo aad u hambalinayaa shirkadda sunpower ee dhaqaalaha intaa la gelisay maanta mashruucanina joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta hargeysa aad iyo aad baan u hambalinayaa waana soo dhaweynayaa waana ku dhiirigelinaynaa waana ku mahadsanyahay xukumad ahaan waxaan ogolahay oona ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka laga dhaqmo suuqa xorta ah free market dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah waayo caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabada caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horoo mariya taasaanu ku taagan hoona ku dhaqmaynaa waxmed daahir nuux nasabka telefishinka star tv hargeysa somaliland